halkani oo asaliga booliska degmada yaaqsheed waxaa maanta lagu soo bandhigay ku dhawaad 30 dhalinyaro ah kuwaas oo isku jira dhalinyaro geysatay faldambiyeedyo kala duwan dhalinyaradan ayaa qaar kood waxa ay ka mid ahaayeen ciyaalkii dibka weyn ku hayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir kuwaas oo loo yaqaan ciyaal weerada halka qaar koodna ay ahaayeen dhalinyaro kale oo geysatay faldambiyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaca taleefannada iyo dhibaatooyin ay u geysanayeen qaar kale oo ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir goobtani waa saldhigga degmada Yaaqsheed ayaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo kuwa ay u adeegsanayeen dhaca dadweynaha iyo sidoo kale xashiisha oo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriyo kaasi oo laga soo qabtay degmada Hilwa afhayeenka booliska gobolka Banaadir oo warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkani ay boolisku ka sameeyeen 17 degme ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey sida ay howlgalkan u qabsoomay iyo waxyaabihii u suurtagalay inay ku soo qabtaan booliska gobolka Banaadir maantay oo aynu joogno qaybta bari ee gobolka Banaadir waxyaabaha la soo qabtay muddadii aan kala ismoogganayn ayaan rabnaa mar kale inaan idin soo bandhigno taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana goobjoog ka ah si loo bandhigo waxyaabahan waxaan rabnaa inaan soo bandhigno howlgalka samakaab facekiisa koowaad tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay aan ka bilaabo saldhigga Hiliwa oo soo qabtay 6 qofood oo dhac bareera geysanaysay oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laslahaayo iyo 4 qofood oo ciyaal weera ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee baryaan dambe ay kaarsan weysay sidoo kale saldhigga wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka caawinayeen waxaa laga soo qabtay 1 qof oo watay qori AK-47 oo dhacay mobile iPhone ah oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada soo moogeen ba la soo qabtay sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo 5 qof oo la soo qabtay oo saldhigaasi ay gacanta ku soo dhigay oo howlgalkii bulshada iyo booliisku iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay oo qaarkoodna weliba cadeyntoodii wata sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asena soo qabtay 2 qof oo dhac u geysatay tukaan oo kuwii derbigaboodeeda loo yaqaanay oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay oo marqaati furaya oo cadeynaya isla ayagii dhacay sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkani buddhig u ahaa maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadeen ciyaal weero bulshadii iyo booliska saldhiggo iskaashanaya iyo howlgalka samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay weliba tuhunkoodii dhow yahay oo eedaysana u ahaa dilkii macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga goobtii lagu dilay macalin Nuur Jimcaale agtiisa ayagoo moobeelo ku dhacaya lasla soo wada qabtay ayadoo marqaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen nambar 2 eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hoggaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo cadeymihiisu dhimaystiran yihiin asagii ba qiraal ah oo TikTok-yada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay marka hoggaamiyadeena gacanta lagu soo dhigay waxaan rajaynaynaa goor dhow in degmada Kaaraan qof kasto ciyaal weera ka mid ah gurigiis ugu tagno maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno 2 jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carreen ninkii joogay aan ku raad joogno weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriya oo yiminayay waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee goolka Banaadir ku dhaqan sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6 saac wixii ka dambeeyay kaliya looma joojin howlgaladan waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan kalaabiya iyo soo aada hoteelo meela gaar oo ayaga ay sameysteen oo lagu dhibaateeyo cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeyay inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtirayo waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan kuwaasi oo lagula dagaalamayo dhalinta ku heysa dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed kuwaasi oo ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir isagoona sidoo kale sheegay inay soo qabteen
لأن يرى لغتهم يعني كده بين دير كيلو جيس معانا كيلو جدي لدوان دك مذا كاران فرحان صلاة وربا هنتقرن كام مقدشو